ay kaga qayb galeen qaybaha bulshada ee gobolkaas. Sheekh Maxamed oo khadka telefoonka magaalada Galkacyo kula xiriiray Maxamed Abdul Qadir Ali Cigaal oo ah gudoomiyaha dhalinyarada mudug ayaa waxa uu weydiiyey marka hore ujeedada ay ka leeyihiin shirkii ay magaalada Galkacyo ku qabteen. Waxaanu ku jawaabay taageero lagu taageeray shirka ka socda magaalada Kismaayo ee la doonayo in lagu sameeyo maamul goboleedka Jubaland. Waxaa kaloo ka soo qayb galay nabadoonada gobolka mid qayb ka mid ah. Waxaa ka soo qayb galay hooyooyinka. Dhammaantood shirka waxaa looga hadlay taageeraha loo hayo maamul goboleedka Jubaland iyo dadka Jubaland oo lagu dhiirrigeliyay shirka ka socda magaalada Kismaayo inay mataqaana ku faraadeegaan kana qayb qaataan mataqaana sidii mir dhalinaha. Sidoo kale shirkasi waxaa baaq loogu diray dowladda federaalka oo aan ka codsanay hadana dhalinyarada gobolka mudug iyo dhalinyarada Puntland codkeeda ama uu ku hadlayno in faragelinta laga daayo Jubaland waa dad ehela iyo geryo isku baahan doonaya inay maamul samaystaan waxa ay xaqa leeyihiinna lagu taageero oo aanan waya carqaladeen. Waxaa sidoo kale baaq loogu diray madaxda dowladda Puntland oo laga codsaday inay sii laba jidaaraan taageeraha ayagoo hayaan maamul samaynta Jubaland. Waxaa sidoo kale baaq loogu diray dadka qurba joogta reer Jubaland iyo reer Puntland sidii gacan ay u geysan lahayd maamul samaynta Jubaland. Waa tahay meelo badan bay ku shirtaa oo shirar badan baa dhacaa marka dhalinyarada mudug sidaan oo kale inta u fariisataan mudugu gelisaan mise ujeedo gaar aad ka leedahay Kismaayo? May ujeedo gaar ma jirto, annagu wixii Soomaaliya oo horumarkeeda waa jecel nahay. Markii madaxweynaha uu imaanayay beledweyne iyo markuu tegayay baydhabo labadaba waa dhiirigelinay dadka walaalaheena Soomaaliyeed inay maamulo samaystaan, maamul ayaga ay soo samaystaan oo gacantooda kusoo samaystaan oo dadka ay u baahan yihiin inay si keensadaan waa dhiirigelinay, waa taageerna, waa ku faraxsaneen. Maantana maamul shirka ka socda magaalada Kismaayo ee la doonayo Jubaland in lagu dhiso waa taageerna, annagu ma aha haddaana dhalinyarada gobolka mudug ee Puntland inaan qoys ama magaalo keliya ama maamul keliya taageereyna. Waxaan taageereynaa Soomaaliya waxay ku heshiisaa ah federaalisi dhowr walba meesha ay degaan inay soo dhigtaan, soo horumariyaan. Waxaana rajeynaynaa insha allah arrinkaas in mataqaana sidii loo heshiiyo dhici doona federaalisanka qolo walba iyo qoys walbada maamulkooda ay soo dhisan doonaan. Waa tahay dhalinyarada marka mudug waxqabadkiina lama maqlo, magaaladiina waa kala qaybsan tahay marka dhalinyarada labada dhinac iyo isutagooda iyo magaaladii ka shaqeynteedii isu keenideedii iyo iska wax u qabsada iyo kaalin ma ku leedihiin? Haa, si fiican baa hawl ugu leenahay dhalinyarada walaalaheena ee gal mudug aad baan la xiriirna oo shaqeyn fiican baa naga dhexayso hari habeen waan is aragnaa. Way jirtaa laba dowladood oo magaalada ka jirta laakiinse dhalinyarada isku keenideedii iyo horumarkooda iyo isdhexgalkooda intaba waa ka shaqeynaa haddaan dhalinyaraduna. Maxamed Cabdulqaadir Cali Cigaal, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka mudug oo khadka telefoonka ugu waramayay.